gudiga gurmadka qaran ee weerarkii liido ayaa soo saaray war la xiriira in gurmad qaran loo sameeyo dadkii dhibaatooyinka ka soo gaartay weerarkaasi oo ay ku dhinteen dhalinyaro aad u fara badan gudigan oo ka kooban wasiir culimada diin kanacsato iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa hore u qaabilsanaa mashaqadii Zobe 2 gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Soomaaliya iyo Sheikh Somo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay ka qayb qaadashada gurmadashada dadkii dhibaato ka soo gaartay weerarkii liido ee waxa jiray in hore oo noogu dhisnaa gudi oo hore loo sameeyay oo loogu talagalay dhibka noocaan oo kala marka ay dhacaan inaan iska kaashano hadaan noqono dadkeena dibadaha ku nool oo diasporada iyo dadka ganacsada oo localka iyo dadkeena masuuliyiinta ururada bulshada ah inaan iska kaashano oo dadkaas walaalaheena oo wax gaareen inta dhimatay iyo agoonta iyo inta noolba in gacan la siiyo oo arintaas ay xulbaba aan iska kaashano waxaan raa marka koonadaasi waa noo akoonadii hore sida loo faafin doona kuwaas aan ku shaqeyn doona gudin waa noo gudiga hore hore noogu dhisnaa oo ganacsaduna ay qayb ka ahayd wasiirkuna oo gudoomiye u ahaa ururada bulshaduna ay ku jireen iyo culimaduba waxaan rabaa marka si gaar inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkeena wax garadka ah hadii dib dhaco waxaan rabaa in la iskaashado la isu tago anaga oo dhan sababtoo ah qofkaas dhintay walaalkeena owlaada uu ka tagay iyo haddii asaga uu dhaawac yahay waxay u baahan yihiin gaar aan u baahanay dhexdeena inaan iskaashano waan ogaanay cadowga nuuca uu yahay aqoonyahan caruur haween waayeel ganacsato culumo dowlad shacab cid uu dhaaf ama jirto maadaama cadowgu saas uu yahay go'aansadana inuu dadkeena cilib tiro dadkeena soomaaliyeed meel kastay joogaan haddii aan culimada nahay gudiga nahay waxaan ugu baaqaynaa in sidii ilaahay uuna amray rasuulkiisa uuna amray cali saatu salaam inaan garab isu noqono النبي وحوري عليه الصلاة والسلام الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه المسلم إله وحوك قال به سيادون كيس مسلم كا أنت أولال كيس مسلم كا أجرجار أيو وركا إن تنصروا الله ينصركم من إله هذا هاي وركا هذا سو جرجارتين أي الله إذين جرجار أيا الرحمون يرحمه الرحمن يرحمهم الرحمن ونبي يقول عليه الصلاة والسلام وزير كا وحبر شد حكومة الفدرال كا الصومالية فارح شي عبد القادر أي شيء إن جنعت الصومالية دي يقود أهم بالشد اللي جبها هي ka qayb qaadashada oo gurmadashada dadkii iyo qoysaskii dhibaatooyinka ay ka soo gaartay weerarkii liido maanta waxa kulan isugu yimid gudiga loo xil saaray gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumeyd ee dhacday 2 Agoosto gudigaas waxa uu ka kooban yahay xubno isugu jira madaxda dawladda golaha wasiirada ganacsatada ulama udinka bulshada rayidka ah iyo dhalinyarada iyo haweenka waa gudigii ka soo shaqeeyay dhacdadii hore ee ka dhacday Zobe 2 ee xasuuqa badan loogu geystay dadka Soomaaliyeed ee ardayda iyo u badan dadka maatida ah 29 Oktoobar 2002 hawsha gudiga uu qabanayo waxaa ka mid ah inta kulayn lala gaaro dadkii dhibaatada iyo waxyeelada ay gaartay kuwii laga dhintay iyo kuwii burburka hantidooda ay gaartay intaba marka sidoo kaleeto sidii gudigii Zobe aan isaga xil saaray oo kaleeto in iska xil saaro agoonta iyo dadka waayeelka ay ka tageen dadkii dhalinyarada ahaa ee waxyeeladu ay gaartay marka maanta kulanku waxa uu ku saabsanaa in ganacsatada bulshada rayidka ah culimada diinka haweenka iyo dhalinyaradu iyo dadweynaha Soomaaliyeed iska kaashadaan in loo aruriyo wixii tabarucada ee la heli karo marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa cidii suuragal ay u tahay ee wax u sahasha inay bixiso wixii suuragal u ah waana meesha aanu ku faafinay akoontiyada bangiyada ay leeyihiin iyadoo dawladda federaalka ah iyo hay'adaha dawladdaba ay ka qayb qaadan doonaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood wax qabadkaas dadka Soomaaliyeed qof kastana wixii uu maanta dadkiisa u qabto isaga ayay Ilaahay agtiisa ay uga horeysaa insha Allah ilaa 32 ruux ayaa ku geeriyootay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido halka dhaawacuna uu ka badan yahay 60 ruux Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Blast waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.